ma tahay arday barta dugsi sare, jaamacadda, ama sidoo kale u diyaar garoobaya imtixaanka dugsiga dhexe ama dugsiga sare ee kaba dambeyska ah? Haddii jawaabtu tahay haa, waxaad u baahan tahay si fiican u barato English grammar ama sharciyada luqadda Englishka. Haddaba kulliyadda caalamiga Citra Online College waxay ku diyaarisay koras dhammaystiran oo English grammar ah oo aad si fudud u baran karto qaab online ah. Koraska wuxuu ka kooban yahay 2 buug oo iyagoo PDF ah lagu soo diri doono meel kasta adduunka joogto, iyo videoski oo duuban oo si fiican aad u daawan karto. Haddaba videoska qaabka loo qaadanaya bal waa kuwan in yar ila yar eeg adigoo mahadsan. Marka koowaad ee gruubka lagugu daro wakaa buuggi xagga sare kuu saaran. Marka buuggaas ayaad ku dhufan doontaa, kadibna uu ku dhuuligelismayaa adiga ayaa dhuuligelisan doona. Kadib waxaad u soo gudbisaa casharadii oo bartan kugu jira, tusaale ahaan casharkii koowaad waa kan. Waxaan ka warramayaa hordhaca casharka. Kadib waad wadana saab kulba fiidiyowga aad doonayso ayaad ku dhufanaysaa adigoo wadanaya. Kadib waad wadanaysaa oo dhammaan gruubka ayay kugu jiraan iyagoo faahfaahsan oo mid aad u soo qaadanayso. Maalinba in ayaad iska daawanaysaa jeeshe uu cashra waafi ah oo si fiican loo duubay oo kabarada aad si fiican uga arkayso adigoo aan ku dawakhayn. Dhammaantood way dhammaystirayeen, bartan bay nugu jiraan, buuggiina waad la soo baxasaa isagana sidoo arkasaan. Maashaallah. Okay, faahfaahinta dheeraadka hadda buwaagtuna waa kuna gacanta ku haya si aad isku diiwaangeliso ama aad uga mid noqoto. Igala soo xiriir Telegram, Instagramkan halka saaran oo ku qoran tabaaritiq, ama nambarkan aan sheegi doono maadaama shaashada laga ogoleyn meelaha qaar oo ah 6 3 3 7 7. Aad baad mahadsantahay.